السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجراتي في قدوب بدأ أدحل لغاني داوان دونتان نوحا كمدا قدقى بيلها قرحة جيس إيا مرشحة ودني عبد الرحمن عرو وكوغو ليستينا يكلا ديران إنتا بدان جمهدي قرحة جيس يسار ريد بورتك عن لباه يدو حكومة دوناي سوصار تي ورع الصبق اللحري لجمهدا سي madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha xawaale oo ku heshiyay in ciidamada macawisleyda ah ee uu hoggaamiyo Cali Jayte la hoosgeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynuhuna ay ka dageen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u booqdo ciidamadii dhawaan ka soo baxay furimaha dagaalka. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliland oo si rasmi ah u dalbatay in la isdaafsado maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Suul iyo xogan dheeraad ah oo la xiriira arrintaasi. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Mareykanka oo si weyn kaga digay in dawladda Kuuriyada Waqooyi ay hubsi soo dhigeeda Ruushka, taasoo taageero ugu noqonaysa dagaalka ay kula jirto waddanka Ukraine. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dalxi raali ka noqdee diyaar garoba saaxiibayaal. Isku soo noqda haboon mar kale, halkani waa Garaa TV. Xasuusnow hadii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Jamhadii fuushanayda buurta gacan libaax ayaa lagu guuleystay in la kala diro, intoodii badnayd kadib dadaalla xooggan oo ay sameeyeen madax dhaqameedka beesha Garxaajis iyo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cirro, sida ay sheegayaan wararka aynu helnay. Ilahani wargalka ah ayaa noo xaqiijiyey in shalay gelinkii dambe hubka dhigis lagu sameeyey inta badan dhalinyaradii fuushanayda buurta gacan libaax, intaa kadibna loo kala diray magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne, halka sidoo kalena saraakiishii ugu sarreysay jamhadda loo ambabixiyey waddanka Itoobiya, sida ay sheegayaan xogaha. Waxaase weli buurta gacan libaax wada hadal uga soconaya hoggaamiyihii guud ee jamhaddaasi Mujaahid oo Fureen iyo madax dhaqameedka beesha Garxaajis, waxaana la isku fahmi la'yahay wareejinta hubkii loo keenay ee ay jamhaddu gaar u lahayd, taasoo hoggaamiyuhu diidan yahay in uu wareejiyo xilligani. Oo Fureeg ayaa si rasmi ah u wareejiyey gaadiidkii uu ka qabsaday dowladda, oo ahaa 7 gaari, 2 gaarina ay iska lahayd shirkadda Helo Transit. Hoggaamiyaha jamhadda ku xigeenkiisa iyo sargaal ka tirsanaa ciidamada qaranka oo jamhaddaasi ku biiray ayaa loo dirayaa dalka Itoobiya, intaas kadibna waxaa loo sii gudbinayaa dalka Turkiga, sida aynu ku helnay xogaha. Isla sidaasoo kale, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa iyaduna cafis u fidisay jamhaddaasi iyadoo shaacisay in aanay jirin wax Alle iyo wax loo raacanayo jamhadda saarnayd buurta gacan libaax, waxyeelladii ay geysatay intii jamhaddu ay saarnayd dhakada buurtaasi. Madax dhaqameedka beesha Habar Jacle oo dhowaan go'aamo ka soo saaray khilaafaadka siyaasiga ee jiray ayaa go'aamiyey in beesha Garxaajis ee jamhaddaasi ay ka soo dejiso buurta gacan libaax, sidoo kalena ay bixiso magta dadkii ay ku laysay jamhaddaasi buurta oo ahaa askar ka tirsan ciidamada booliiska qaranka. Bulshada reer Soomaaliland ayaana xilligani hadal haysa mar haddii la soo dejiyey jamhadda buurta gacan libaax, in doorashooyinka la is saaray ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda iyaguna ay qabsoomi karaan sanadka 2024, sida lagu heshiiyey. Talaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday oo Fureen oo ah hoggaamiyaha jamhaddaasi saarnayd buurta gacan libaax, isla markaana uu sheegay in ay ka soo horjeedaan aqbalina doonin go'aamadii ay soo saadhay beesha Bariga Burco
ee heshiiska looga gaaray khilaafaadkii arrimaha doorashooyinka waxa la tilmaamay in tani ay ku timid dadaal xoogan oo ay bixiyeen wax garadka beeshe garxaji soo in muddo ku sugnaa buurta gacanliba iyo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro qoraalka ay soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha isla markaana ay ku sheegtay in la iska caafiyay dhalinyarada saaran buurta gacanliba waxna aan loo haysan ayaana u muuqdaha mid ay beeshe garxaajis ka dalbatay xukuumadda in la soo saaro warqadaasi cadeynaysa in aysan jirin wax loo raacanayo dhalinyarada buurta gacanliba jamahadani ayaa ku sugnayd buurta muddo dhowr bilood ah iyadoo ka soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi iyo hanaanka ay u wajahaysa arrimaha doorashooyinka madaxtooyada kadib markii Muuse Biixi uu ku adkaystay in la soo horumariyo doorashada ururada siyaasadda dibna loo dhigo tan madaxtooyada si meesha looga saaro awoodda xisbiyada mucaaridka waxaana la rumaysan yahay in xubnaha mucaaridka iyo xisbiyadu ay si hoose u biritaarayeen jamhadaasi markii hore madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis la gaaray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha xawaale oo kula kulmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyadoo la isku raacay in ciidamada macawisleyda ee beeshaasi la hoosgeeyay dowladda madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha xawaale ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas oo dhowr cisho ku sugnaa madaxweynaha ka hor intaan uu ku ciidsimin degmada Adayabal marasha lagu gaaray heshiiskani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeynta Cusmaan xildhibaanada ka soo jeedaha gobolka Hiiraan odayaasha beesha iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in kulankani ka dhacay Maxaas lagu gaaray is-afgarad isla markaana lagu heshiiyay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Maxaas kulama kula qaatay siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha xawaale ayaa la isku afgartay in loo midoobo dagaalka lagu ciribtiraya qawaarinta ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Hiiraan ku bogaadiyay doorkooda wanaagsan ee la dagaalanka Al-Shabaab isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarka dalka kaasoo ah Al-Shabaab waxaa kale oo xusay in loo baahan yahay in laga gudbo kala aragtii duwanaanshaha wiiqa iyo midnimada ummadda si guul macno leh looga gaaro halganka iminka lagu jiro dhinaca kale siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha xawaale ee madaxweynaha la kulmay ayaa soo jeediyay talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyagoo ballan qaaday in ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan halganka ujeedka kulanka ayaa ahaa dhageysiga tabashada ay qabto beeshaasi oo degan bariga magaalada Baladweyn oo ka soo jeeda gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeynta Cusmaan oo dhawaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamul la magacaabay Hiiraan State ninkani ayaana loo arkaa hoggaamiye saameyn weyn ku leh gobolka Hiiraan isla markaana kaalin weyn ku lahaa abaabulka iyo hoggaanka dagaalka ciidamada deegaanku ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo haatan ka socda gudaha waddanka Soomaaliya si kastaba heshiiskani cusub ayaa meesha ka saaraya xiisadii ka taagnayd Baladweyn ee ka dhalatay beddelka Cali Jeynte oo ay ku kala tageen reer Hiiraan iyo Hirshabeelle dhanka kale xildhibaan Cabdiraxaaq Cabdullaahi Macalin Ciid oo ka tirsan xildhibaanada ka soo jeeda beesha xawaale ee ku jira dowladda dhexe lana kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in la heshiiyay waxaana uu xusay in Cali Jeynte loo xil saaray hoggaaminta macawisleyda beesha xawaale waxa uu sheegay xildhibaanka in labada dhinac ay ku heshiiyeen in wixii siyaasada dib loo dhigo ka hadalkeeda waxaana uu xusay in Cali Jeynte loo xil saaray hoggaaminta macawisleyda Hiiraan iyagoo si toos ah u hoostagaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii la isku afgartay waa in wixii siyaasada dib loo dhigo
وحي لحريرة دقال كالو غسو هرجيدا الشباب ناقو هقاميو عيدا مدى معاوس ليدا علي جاي تيساقو هوستغ يمدى حوينها جمهوريات غرانكا ايو كويري هادالكي ساحي لبانكاسي حلبانكا ايا سودو كلاوحا وشيغين مدحوينها ايو عدييين ان بياشا حوالي اوليه الدقان حلبانو ايا سياسيين با اي سانا قونسانين مامولكا هيرشبالي كانا عدصدين مدحوينها انو اوا قونسادوه مامولكا هيران استيد قطبكا هوري وا ان اي سان بياشوا قونسانين ديارنا اوا هين ان اي لاشا غيسو مامولكا هيرشبالي كان لبادنا وا ان مدحوينه وا قونسادو مامولكا هيران استيد ayuu yiri xildhibaan ciid oo ka qayb galay kulamadii ka dhacay degmada Maxaas heshiiska uu madaxweynaha Soomaaliya la gaaray siyaasiyinta iyo dhaqanka beesha Hawale ayaa niyad jab ku abuuray maamulka Hirshabeelle oo aan hadda awood badan ku lahayn gobolka Hiiraan waxana sidoo kale uu guul u yahay heshiiskan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay la dagaal gali doonaan hadda wixii ka dambeeya ciidamada macawis leeda ee uu hoggaamiyo Cali Jeeyte Cusmaan kuwaas oo kaalin xoogan ka qaatay dagaalkii looga saaray qayb ka mid ah Hiiraan kooxda Al-Shabaab bartamaha sanadkii hore dhinaca kale madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo hay'ad diyaarad ku tagay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha ayaa ka baxay degmada Maxaas oo uu joogay dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxana safarkiisa qayb ka ah masuuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dawladda dhexe waxa madaxweynaha sidoo kale Aadan Yabaal ku soo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen taliyaha ciidamada xoogga dalka General Ibrahim Sheekh Muhiyiddin Cadu saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya ammaanka ayaa aad loo adkeeyay waxana halkaasii ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo la galiyay heegan buuxa si ay u sugan amniga madaxweynaha ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda halkaasii isagoo kulamo ka bilaabay doonaha degmada Aadan Yabaal ee horey looga saaray kooxda Al-Shabaab dacdana meel istaraatiiji ah oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa xiriyaha ciidamada isagoo qiimeyn doona xaaladda sidoo kalena waxa uu qodobad u jeedinayaa ciidanka difaaca kaga jira Aadan Yabaal waa markii labaad ee madaxweynuhu booqanayo degmada Aadan Yabaal isagoo tagay markii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo haysatay 15 sanadood maalma ka hor waxaa sidoo kale degmadani booqasho ku tagay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ciidamada la soo hadlay kadibna ku soo laabtay magaalada Muqdisho si kastaba madaxweynaha qaranka ayaa maalmihii u dambeeyay ku maqnaa jiidda hore ee dagaalka wuxuuna muddo bil ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug isagoo kadibna u soo guuray dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdaha in uu dhab ka yahay xilligani dagaalka adag ee uu kula jiro argagixisada Al-Shabaab iyadoo dawladdu ay gaartay guulo la taaban karo tan iyo markii uu bilowday wajiga koobaad ee dagaalka bartamaha sanadkii hore 2022 xilligaas oo bilo kooban uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna hadda u banbaxay si loo soo afjaro dagaalka argagixisada oo la filayo in mar dhow uu bilowdo wajigiisa labaad Soomaaliland ayaa si toos ah u dalbatay in la isdhaafsado maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool tan iyo horaantii sanadkani 2023 xukuumadda Soomaaliland ayaa weydiisatay hay'adda caalamiga ah ee laanqeyrta cas ICRC inay kala shaqeyso sidii dhinacyada ku dagaalamay laascaanood ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii muddada 9 bilood ah ka socday gobolkaasi wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa madaxda ugu sareysa hay'adda laanqeyrta cas ee Soomaaliya waxay kulan kula qaateen degmada Oog oo hadda fariisin waa ciidankii Soomaaliland ee laga soo saaray gobolka Sool maadaama oo madaxda ugu sareysa hay'addaasi ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool
ayna wadeen labadii toddobaad ee u dambeeyay dadaal ay ku soo ururinayeen meedadka askartii ku dhintay dagaalkii dhacay 25ka bishii hore ee Agoosto iyagoo ku aasayay magaalada Laascaano xogta aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in wasiiradaasi madaxda hay'adda ICRC ay ka dalbadeen in maxaabiista la isdaafsado arrintaasna ay ka shaqeyso si la mid ah sidii ay horey uga shaqeysay in sanadkii 2019kii ay Puntland iyo Somaliland u kala wareejisay maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaal dhacay waxaana wasiiradani ka tirsan Somaliland ay u sheegeen madaxda hay'addaasi inay diyaar u yihiin kuna wareejinayaan 73 maxbuus oo dagaaladaasi ay ku soo qabteen ciidamada Somaliland haddana ku xiran xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Mandheera oo ah gobolka Saaxil madaxda sare ee hay'adda ICRC ayaa u sheegay in arrintaasi hirgelinteeda ay u soo bandhigayaan garaadada gobolka Sool sidoo kale ay ka shaqeynayaan in miiska wada hadalka labada dhinac ay isugu yimaadaan lamana garanayo in madaxda ugu sareysa hay'adda la qeyrta cas ay garaadada gobolka Sool iyo hoggaanka cusub ee SSC qaatumo ay kala hadleen arrintani iyo jawaabta ay ka soo heleen dhinacaasi waxaase sidoo kale loo badinayaa in aysan aqbalin madaxda SSC soo jeedintaasi maadaama oo weli uu socdo dagaalka la yskuna hub aruursanayo labada dhinacna weli laga dareemayo diyaar garow dagaal waa markii koobaad ee Somaliland ay dalbato maxaabiis isweydaarsi tani ayaana ka dhigan markii koobaad ee Somaliland ay dalbanayso maxaabiis isweydaarsi ka gadaal markii tiro ka badan 300 oo bad qabtaha kana tirsan ciidamada militariga lagu qabtay dagaalkii dhacay 25ka bishii hore ee Agoosto markaas oo si lama filaan ah loo jabiyay cududii ciidamada militariga ee fadhiday gobolka Sool waxaana jira tiro kale oo maxaabiisa kana tirsan ciidamada Somaliland oo ay qabteen dadka deegaanka ee SSC qaatumo iyaga oo dhaawaca waxaana intaa dheer oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka ee SSC hub iyo sanad military oo ay lahaayeen ciidamada qaranka waxaana dagaalkaasi uu sabab u noqday in ciidamada Somaliland ay iskaga soo baxaan fariisimahoodii gobolka Sool lamana garanayo in arrintani ay hirgeli doonto iyo in ay fashil ku soo dhamaan doonto maadaama SSC qaatumo aan loogeyn sida ay hadda horey kaga aqbali doonto go'aankani maalmihii la soo dhaafay madaxda hay'adda bisha cas ayaa ka waday magaalada Laascaano u kuurgelinta maxaabiista bad qabta ee lagu hayo magaaladaasi iyo sidoo kale in ay meydadka askartaasi ka soo ururiyaan daafaha magaaladaasi iyo saldhigyadii lagu dagaalamay kadibna ay aswadareed ugu sameeyaan magaalada Laascaano waxaa kaloo xusid mudan in dadka maxaabiis ahaanta ay u hayaan SSC qaatumo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland kuwaas oo gaaraya 10 sargaal oo ka mid yahay uguna caansan yahay taliyihii guutada 12-naad ahaana madaxii guud ee howlgelinta ciidamada fadhiyay gobolka Sool General Faisal Cabdi Bootaan oo isagu qabaha dhaawac fudud ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC qaatumo wararka dibadda haddii aynu eegnana dowladda Mareykanka ayaa digniin adag ka soo saartay qorshe ay Kuuriyada Waqooyi hub ugu waarideyso dalka Ruushka si ay uga taageerto dagaalka ay kula jirto Ukraine la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu sheegay in wada hadallada hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay hadda si wanaagsan u soconayaan la taliyaha ayaa uga digay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un in uu Ruushka ka iibiyo hub kaas oo loo adeegsan doono dagaalka ka socda waddanka Ukraine Jeeko aqalka cadda kula hadlayay warfidiyanka ayaa waxa uu sheegay in hub la siiyo Ruushka aysan natiijo wanaagsan u keeni doonin dalka Kuuriyada Waqooyi sida uu hadalka u dhigay isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri waxaan ugu baaqaynaa Kuuriyada Waqooyi in ay u hoggaansanto ballamihii ay ku dhawaaqday ee ka hor istaagayay
إن روشكا سيسو خب لغولا يو دادكا رير يوكرين وراكي وغود دنبايا سومالي دايا عالم كابر وانا غاينتا نبدغالي.